أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوب تهي مع السنين كسو دوار ورك دورنا دي أعلن سيدة ميديا ودورنا مجمعا خطبة حساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي قيمة خوبكا أو سروكا حوقان لغا دريم يا مقالة المقدشة إيو هوب أرورسي حوقان أيا لغا دريم يا قود أهان دلك صوماليا تانا وحا سببو أه في الله صوماليا أو دورشون يكبو بيسا qiimaha kale iibsiga hubka ayaa sare u kac xoog leh laga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho waxa kale oo kordhay dhaqdhaqaaqa dalalada hubka iibka kala wareejinta iyo arrimo la xiriira xog ururin laga sameeyay suuqyada hubka ee Muqdisho waxa ku cad in qoryaha qaar uu qiimahoodu kordhay 180% bil ee ugu dambeysay taasi oo muujinaysa sida dhaqdhaqaaqu yahay mid ka mid ah kuwa hubka iibiya oo magaciisa caama lagu soo koobay sababo amni awgeed ayaa waxa uu leeyahay waxa batay qoryaha laga iibinayo siyaasiyinta iyo dad caadi ah waa naga iibsadaan diyaar garow xoogan ayaa jira ma og sababta ayuu yiri mar la weydiiyay goorta ay qiimaha kordheen ayuu yiri abril markii dagaalkii dhacay ee magaalada Muqdisho ayuu soo xoganaaday dadka ishubaynaya iyo siyaasiyinta hubka gadanaya ayuu yiri abril waxa dhacay muddo kordhintii madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo taasi oo magaalada muqdisho marti gelisay dagaal xoogan ganacsatada hubka ayaa sheegay in uu jiro hub urur si xoogan oo na kala badan yahay dalabka iyo hubka suuqa yaala ayaga oo intaas raaciyay in aanay tan oo kala dhicin wixii ka dambeeyay 2009kii hadaba aan eegno isbeddelka qiimaha qoryaha AK-47 nooca kuuriyaanka halkii uu ka ahaa 800 hadda waxa uu suuqa ka marayaa $1,000 AK-47 nooca qarshoole halkii uu ahaa 1,000 hadda waxa uu qiimihiisa gaaray $1,700 qoriga BKM waxa uu qiimihiisu ahaa $9,000 hadda waxa uu suuqa ka joogaa $13,000 qoriga dhashiike daba malaay halkii uu ka ahaa $8,000 waxa uu hadda marayaa $17,000 qoriga dhashiika dabool yare oo qiimihiisu ahaa $8,000 hadda waxa uu gaaray $15,000 qoriga 7ka halkii uu qiimihiisu ahaa $1,000 waxa uu hadda gaaray $1,600 bastoolada dabana cas halkii qiimaheedu ka ahaa $1,800 hadda waxa ay gaartay $2,500 bastoolada biljimta oo qiimaheedu hore u ahaan jirtay $1,800 hadda waxa ay gaartay $2,500 bastoolada teteega oo markii hore lagu iibin jiray $700 waxa ay qiimaheedu maraysaa $1,200 dhanka rasaasta ayaa aad u kacday AK-47 halkii xabo wuxuu ahaa jiray $1 hadda waxa uu gaaray $1 iyo bar rasaasta BKM oo la iibin jiray $1 waxay hadda gaartay $1 iyo bar rasaasta dhashiikaha sanduuqi wuxuu ahaa jiray $150 hadda waxa ay gaartay $250 suuga oo halkii xabo hore u ahaan jiray $10 hadda waxa uu gaaray $20 sabanka oo horay halkii xabo $9 u ahaan jiray hadda waxa uu marayaa $180 dalka waxaa ka socda doorasho guud oo ah tii ugu musuqmaasuqa badneed tan iyo 1969kii iyada oo kuraasta loo xiray dad gaar ah la beddelayo odayaashii saxiixayaasha ahaa la qortay qaar cusub beelaha qaar la dhacay lana diiday tartan hufan oo musharaxiinta beelaha ah taasi oo horseedi karta cabsi laga qabo qalalaaso iyo in dagaal sokeeye oo dib u qarxo si kastaba ha ahaatee filla soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa in gebi ahaanba ummadda soomaaliyeed ay islayso dhinaca kale James Swan oo si weyn u soo dhaweeyey tallaabooyin ay qaatay dowladda federaalka soomaaliya isaga oo ka qayb galay munaasabadda maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ergega gaarka ah ee xoghayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya James Swan hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay dhismaha hay-adda isla xisaabtanka iyo hufnaanta leh wuxuuna soo dhaweeyey horumarka uu dalka ka sameeyey dhinacyadani musuqmaasuqa wuxuu caqabad weyn ku yahay horumarka wuxuu wiiqaa dadaalada ku aadan dowlad dhiska nabadda iyo dib u heshiisiinta sidoo kale wuxuu wiiqayaa kalsoonida shacabka wuxuuna wiiqayaa hay-adaha dowliga ah iyo awoodooda ay ugu adeegayaan shacabka soomaaliyeed ayuu yiri Master Iswaam iyadoo taa la eegaya qaramada midoobay
waxa dhiirigeliyay ku beerista Soomaaliya ay dhawaan ku beertay axdiga qaramada midoobay ee ka hortaga musuqmaasuqa ayuu raaciyay tani waa talaabo muhiim ah oo horay loo qaaday axdiga qaramada midoobay ee ka dhanka ah musuqmaasuqa UNCAC oo ay Soomaaliya ka noqotay xubin dawladeed 19 Agoosto 2022 waa aalad caalami ah oo muhiim ah oo lagu joogteeyo laguna maareeyo laguna socdo dagaalka wadamada ee ka dhanka ah musuqmaasuqa waa aalada kaliya ee si sharci ah ugu xiran adduunka ee la dagaalanka musuqmaasuqa xilli dawladda federaalka Soomaaliya kaalinta koowaad ee xariirsatay sanadkii 4 wadanka ugu musuqmaasuqa badan si kastaba ha ahaatee lacagihii ugu badnaa taariikhda ayay filla Soomaaliya oo hoggaamiyay madaxweynaha waqti ka dhacay Farmaajo iyo Fahad Yaasin 1.5 bilyan oo dollar ayaa lagu tabaya sanadkii 4 ayuu Farmaajo xariirsaday wadanka ugu musuqmaasuqa badan allowna dhaafi ayay taagan tahay umada Soomaaliyeed fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah midowga musharaxiinta mucaaradka oo digniintii ugu dambeysa soo saaray isla markaasina shuruudo adag soo dhigay waxay sheegeen hadii shuruudahan lagu dhaqmi waayo oo laga tilaabsado midowga musharaxiinta mucaaradka dalka ayay badbaadinayaan golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa maalmihii dhawaa shirar ku lahaa magaalada Muqdisho ayaa qoraal ay halay soo saareen ku dalbaday in la hakiyo doorashada golaha shacabka oo ay horay u sheegeen in gabi ahaanba la boobayo golaha ayaa sidoo kale dalbaday in la isugu yimaado shir wada tashi ah si loo xoojiyo bay yiraahdeen boobka lana xaliyo tabashooyinka laga qabo sida ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka lana saxo habraaca iyo habdhaqanka doorashada lagu wado si ay taasi u hirgasho golaha ayaa dalbaday arrimaha soo socda in la faafiyo liiska odayaasha dhaqanka 135 iyo guddi beeleedka soo xulaysa ergada kursi kasta in la xaqiijiyo ergada wax dooranaysa in ay yihiin kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka la diiwaan geliyo la faafiyo magacyadooda in kursi kasta lagu tartamo isla markaasina la mabnuuco malxiiska iyo in shaqsi loo xiro in goob kasta oo doorasho ay joogaan korjoogtayaal Soomaali ah iyo kuwa caalami ah iyo saxaafadda madaxa bannaan in dib loogu laabto doorashada kuraasta la boobay lana waafajiyo habraaca doorashada ee lagu heshiiyey in markii la saxo habraaca doorashada la soo saaro jadwal midaysan oo ay ku caddahay maalinta ay bilaabanayso iyo maalinta ay dhammaanayso doorashada in aan baaritaan lagu celin karin xubnihii baarlamaankii hore halka tartamaha cusub ee xilka xildhibaan loogu joojin karo oo keliya fal dembiyeed ay maxkamad xukuntay iyo in lagu hayo fal argagixiso oo caddayn leh in murashaxiinta u tartamaysa kursi kasta ay helaan fursad siman oo ay ergada kursiga kula kulmi karaan ergadana aan loo diidin inay si siman u arki karaan musharaxiinta kursiga in aan Muqdisho loo soo wareejin karin kuraas deegaan doorasho kale in la xaqiijiyo qoondada haweenka lana qeexo sida ay ku imaanayso si meesha looga saaro hab hawraac ahi oo qoondaynta loogu beegsanayo murashax gaar ahi qoraalka ayaa ugu dambeyntii lagu yiri golaha wuxuu diyaar u yahay in uu doorashooyinka ka qayb galo haddii la waafajiyo shuruudaha kor ku xusan hadiise la baalmaro lana sii wado boobka doorashada golahu isagoo ka duulaya waajibaadka qaran ee saaran wuxuu qaadayaa tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah samata bixinta qaranka iyo qabashada doorasho hufan qodobkaas u dambeeya ayaa loo fasirtay haddii uu boobka sii wado madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo iyo tiim filo soomaaliya in musharaxiinta mucaaradka ay gebi ahaanba doorasho gooni ay qabsadaan isla markaasina waxay halis u tahay in dalka soomaaliya uu dagaal sokeeye ka dhaco madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo ciidamadii oo ku weerari lahaa midowga musharaxiinta mucaaradka waa uu soo diyaarsaday ummadii haydayowdaya mar hore dawgii ka halaabay ummadii haydamirtii dadnimo daaha laga saaray ummadii ay la daandaansadee lagu dul noolaaday ummadii ay ninkii dili lahay daba guclaynaysa ummadii ay wixii loo dirsado aan mar naba diidin ummadii ay markii la isku diro lagu danaysay ummadii ay dariiqay furtaba dayrka lagu gooy ummadii ay daqliga dhiibatay lagu dulowhay ummadii ay haldoorkay dhashaba lagu horduuxay dhammeer xumadu waa waxaad salaad shalay u dayrteen maantana yariisow nin dila idin dul joogaah galaalow dambeeye ma arag geesi daba jooga adinkaa dayacay ee dhaawacoo gal ma dilateene war diiwaanka waxa idinku qoran waa damiir xumi hadba dowlad beedeen hoo dacar u hoostaalo iyo dana diktaatooriya daba ordayseene maantana dirkoori ayaa duubka loo xiray war waa kaa dariiqyada ka xiray dumarka fooshaahay waa kaa dibad baxyaashii risaas kula dul heesaahay waa kaa gada ku duulaamayo dhiig u daadyahay waa kaa dastuurkii qoray diidayo nacaya dekad iyo madaar iyo kambani deeqday laga keeno asigoon dariiqyadan burburay shilin ku deeqaynin
دروس یا تعلیم سر تهای نبود ور کردای دریال عافی منو سنجرن دگین که انجام آدول قات کن نگو ادیلی هو نگو دیگایی حمد دایو نوشی نو اوج درایی واد دفایل انگران خشود دی نصبرانه حلقه ای و کدگ ای و حو دورش ادیری تن کلا تمهای اینو داون ویهای داد که اینو گمادو هوا دوک سیدیسی دیکتاتور نلما آمنه دل انکار قبیه دمع ای اوجاد ده هدن یاد درسی دو کست به هدن فیریت درد اصاری طب ایگو و توامت که چلای کدی دن و اطایی درد کمدون و اولی دیر ور وادگات دمر آکل و حسم دورشان و غیر دین و لغوی قن دمع انسولین حلقه کمدگان و کرسی و کدران بلکه امتورتان مالن تی جگه دلو دیدو دونو واکو عراران مرکی دعر عبوران برغی دی هداد حیرتی اید بعدیه ناحدی بکدی هداد مروحشتی رو رو قنو دیدی وحبت دمو عیو کلا درگینا دیبو گسو اللابو وردیق دی مواد عروستی دورش او کالی هدی کلا دگال نوگو باقدالن باتهای افرتاس رونتان دولم لحین دل ما او شاگی دراسات که تاریقی ده ما او قادی لانتی اولحی ما او عبری دقن امودینی افر کلینا دول کن هرده دیر ما او واقعی امرو دعیف تا ایو دیقو حلا تابا قور دعیف تا ایو دیقو حلا تابا علیو دعیف تا ایو دیقو حلا تابا در جدن بد که لگو هلا یولی بد دیگان که دولمی ایو وحال لگو هیا دولی ماد عروس بریقی دینا وال لگا حفتون نلوشی لو دید وحانا لوگو سید دری حدنا واد الودارت اساگان ما دیقی هدی دائم لگا ریبو دادکو ادین کموی اتکل کمت دنگیگانی قسل کو با دانانو گلا دول هورا یریه افکا حاد دابول لوگو حرائی درشو وادیق مدان دریقی مرتبه لگو دلو هایو ویدان دیعانان لحین مدح ادو دیسا دعدادو دن بیسا ودنهو الاد دکاماه ما تدان لدلی نیدد کان لگو دل اویایو میادان درین منجر کن ایدن دباحین ادویادا منکی دورا او در جوین گارا حالکا او کدولان تگا لگا دمودا در بحوگا نواع انو هلایو قبل ید دیگانی منکستا با دب کیسو ایهای دور لفانسادو ای تگال ایدن مفرن ای محا هادل ایدن دید وحان کولاد دردار ما بوشدن دبول دیگان که دلقادن ایلا حادان وحبادن امدن بایانی تگال ایرو بلاو دو رواسدن بایایی تنتون مگالا هایو سن هلو وانک دیگایی دقاتیر تیدو حین ولون لئیسو دیهن منکی دیلی وحا ایگا دران کی من ایدلی وحا ایگا دران کی اوسو درائی دقو نمیه وان گران کرایو دل ودارات کو در نعیب یو آن را سن ددوگنای سو دیار گرو و محکمت لگو ندیمایو ادیگای رگا دوفسته ود دلالین ادیگای رگا دوفسته ود دلالین رشودونا ادا ایمنته دبقیدان تاکتی دجال کین ستینا ایا ابی ایدین دفاعیبا دل دلاد ایا ایدین سوگه داوین قطابا دگیستو اوگو هدادن حلک خیبکن نقن وحاد خیبکت تهی دیباتر دلکا